annagu fanaaniin baan nahay, mujtamaca soomaaliye dhan baan ayaa walaal noo ah. Dadku waa kala badiyay, dadka soomaalidu waa kala farxad badan tahay, waa kala sugaan badan tahay. Yacni labada halkaa ku dagaalamay ku tagaa waa dadka aan ugu jecelahay, waa dadka soomaalida kabtanka badan iyo sugaanta badan, waa wadnahaygii iyo beerkaygii wey. Walaalayaalo, maanta waxaan isku keenay rabnaya waxaan burburinay oo baahnay. Walaalayaalo, waxaad xusuusataan ninkoo Ilaahay ka baqaya oo bishaas fadligeeda waxaan idinka baryayna. Walaalayaalo, dhallinyarada soomaalida ahee dalkan inay daafacdaan rabo calankeeda, diinteeda, sharafteeda, magaceeda, rabta inay difaacdo, maanta isku dhammaynina. Walaalayaalo, xabadda joojiya. Walaalayaal, bisha Ramadaan awgeed Ilaahay ka baqa, waxaan u jeedinayaa shacabka Soomaaliyeed. Walaalayaal, cadow aad la dagaalaysan maaha, waa adinkii, waa dadkayagii ugu firfircoonaa Soomaaliya. Maanta inay xabad isku qaataan walaalayaal, xabad xanuunkeeda waa taqaaniin, aayaha ay leedahayna waa taqaaniin. Waxaan idinka codsanayaa anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca fanaaniinta Soomaaliyeed iyo magaca inta nabadda jecelba, inaan xabad danba ayna dhicin. Waxaan ku codsanayaa shicibku inuu kaco, inaad kala joojisaan, inaan wiilasha lanayn, inaad hadashaan, inaad isku timaadaan madaxda meesha ka ah mas-uuliintana. Waxaan ku codsanayaa walaalayaal, kaa dishaaba waa adi. Walaalayaad, yaad dhaaftaa yaad dishaa, waa walaalkaa, waa kaad abtiga waayd, waa kaa adeerka waayd. Sagaara biyo ma cabto iyo waa cabtaa ay isku haystaan. Xadka waxaa ka weyn wada dhalashada, colaadina ma howl yara, colaad ma howl yara, dad baa ku dhammaada. Walaalayaalow, annagoo magaca fanaaniinta Soomaaliyeed ku hadlayna, waxaan idinka codsan lahayn oo mar labaad idinka codsan lahayn oo mar saddexaad idinka codsan lahayn oo Soomaalo idin meel walba ay joogto, dagaalkaas tukarro ka dhacay cid walba ay ka soo hadashay, hadday culimaa u diin ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahayd fanaaniin iyo hadday ay ahaan lahayd Soomaali weyn kale, cidaan ka hadlin dagaalka tukarraqa ma jirto. Cid walbana way damqaysaa. Walaalayaalow, Soomaali hadda dhib soo martay, dhib ka weyn yaa hadda ay soo mar lahaydna ma jirto. Marka waxaan idinku celinaynaa oo mar labaad idinku celinaynaa, annagoo idin baryayna inaad colaadda joojisaan.